ujeeda mikosa kalarka jaalaha soo u bixi quruxu ka dhigi waxaan rabaa hadda dhacaan kale inaan haddana aan soo miirno oo dhacaankaas kale aan ku shubno ilaa kor oo ka imaado liinta dhan oo yacni ay qarsantaa loogu talagalay adi muddo 15 beri 20 beri bil waqtigaa rabtiinaa kusugi kartaan yacni inuu karaal rabaa maaho liinta si fiican iskay karto aan raqaya ku darsadi ninka raqi rabin waa iska dhaafi karaa liinta keligiisa yacni uu karin karaa aan laakiin raqaya ku darsadi haddaa xulba haysataa xulba waa ku darsan kartaan iyadoo xulbaan isoo gelina haddoo ilaahay ka raali noqdo hadda dhacaan yar ii dhiman dhacaankaasaan dhammaystiraa haddoo ilaahay ka raali noqdo insha allah asxaabtiina soo dhadhawaada da videogan keshan subscribe like share commenti hadda hor ila joogi jirteen like io commenti insha allah waakinaa maasha allah quruxdaasa kusoo baxday waano caag waanoo soo buuxiy oo ujeedaan afkay u saaran tahay ya maasha allah xilwan ku dhahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي نمير والبا أدونك أتك جوك تامحيني تاي وناكسن مالي هداني تاي مالي وناكسن هبي هداني تاي بي وناكسن ما انتو حاني هايا لي ما أتشار إنا بعاد ما أها وحاوايا رمضان كان يعني وربنا إنا استعمالنا هدو إليه كرال نقضو وعمر نولنا هاي بدان لمن وابا لمن بعد نعم نولنا نواكس ما شاء الله وحسك كوبين يا هاي عزبو ودادان آهايستو وبزباز جدود وحاكو جروا رقي وزباز شيدا هروت انت سوكا كوبانيا لينتين واتنا وفانتنا لينتان عادي وانت نظيف كأه وحاكو شوينينا عاقة إيه انت كلنا وحان كربنا انا نصوميرنا ما شاء الله وحاكو شوينينا وعاقة ونعنع كدماري ان شاء الله عهقانا ربعنا انكو سميسانو ودو إلهي كرار نقضى أصحاب تيني مير وبقدونك أتكسو جوكتان سورة دواده asxaabta ila socda insha allah afar geesoodaan ka dhiganaynaa liinta afarta dhinac saasaa u jiranaynaa haduu ilaahay karaal noqdo waa ujeednaan saasaa laga dhigaa afar dhinac waxaa waaye hashii liintan ugu quruxda badan aan kasoo baxsanaa haduu ilaahay karaal noqdo saasaa u wada jiranaynaa dhammaantooda ku dhee ajaarkaanan ku dhee macaa maaga xataa xaamilada walacwalaca eh ya io dadka dhadhanaanka jecelba intooda waa u wada rooyin yihiin afka sidiis waxaa waaye macaanka dhanaanka uu ka jecel yahay waa dhanaanku raaca oogaa indhaan dhowdhow waa laga yahay wax ma laga arkooyo bismillah arkee igelin waa aayoy maayka daaridiya bihaysa insha allah asxaabteeda ila socda dhammaan tuttisaanaan kasoo wada dhigaa haduu ilaahay ka raali noqdo saa ujeedaan afartaa dhinac waxaa waaye bil camalaan rabaa inay si fiican igu sii karto quruxay naqnay maaho markay si fiican u karto kaloo baraan soo sameeya afar geesood kasoo dhigi maasha allah ila socda hadda waxaa ku darsanaynaa waa raqaygaani oo caadiga ee raqaygaani geedka ah kan oo macnaa ma aha bacrinista kaani waaye kan waxaa kaloo ku darsanaynaa waa kalbar markuu gaar waaya waxaan ku shubay inta kale haddan kor inaa uu geeyaan rabaa waxaan ku darsaday waa bisbaas gaduud waawaay saasta ilmanu say u jeclan yihiin waa ugu shubaa ay ka cunaayaane bisbaaskaas gaduudka ku darsanaynaa waxaan kalaa ku darsanaa waa cusbo cusbo dhadhan hadoo dhacaankiyaa rabaa kor inaa uu geeyo inta liinta ay ii dhiman tahay ya inta liinta ay ii dhiman tahay aan rabaa inaan ka kor geeyo insha allah ila socda maasha allah asxaabtay ujeedaa caagiyaan ku dhahay waa soo buuxiy ujeedaa ilaa afka kor hadda waxaanoo dhimaa deerta waxaanoo dhima labadaan shay jaalaha iyo gaduudka hadda waxaa inta ku miirinoona waa dhacaankii oo isan lasoo miira insha allah dhacaankaas miraha caana miira aan iskaga miiraynaa bacdeen aan isku soo shubeynaa oo qaabka aan ugu shubay kole waa isku soo naqanaynaa insha allah codka daciifaan ka dhigi soo dhadhawaada.